maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa bilaabay qorshe lagu dayactirayo leerarka ku shaqeeya cadceedda oo intooda badan aan xilligani shaqaynin maadaama muddadii loogu talagalay isticmaalka iftiinkooda ay mar hore ahayd leerarka ku xiran wadooyinka waaweyn ee magaalada qaarkood ayaa ahdansan xilli ay dhuusamareeb xarun u tahay haddana ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka ayaa warbaahinta ugu waramay sida ay leerarka magaalada yihiin gudoomiyaha iyo shacabkiisu kaalin weyn bay qaateenoo 20 xabo oo bateriya ayay keensadeen oo dib loogu howlgelinayo leerarkii damay suuqyada wadooyinka ilaahay kuma sii samadiidee xarumaha dowladda sida degmada saldhiga community centerka weyn ee inji xarunta gobolka waxaasoo dhan dib loogu daarayo haddii ilaahay idmo waa guul la taaban karo baahiyaha ugu badan ee magaaladan qabtay waxaa ka mid ahaa leerarka iyo wadooyinka waadhex waxaa noo socda wadooyinka horumarintooda haddana waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ayagoo laamiyaala mar dhow ay la arki doono maamulka dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta magaalada ay arki doonaan gudoomiyaha ahna duqa dhuusamareeb ah macalin cabdiraxmaan geedo qurow ayaa sheegay in sii wadayaan dayactirka leerarka oo ahmiyad weyn u leh bilicda caasimadda galmudug ee magaalada dhuusamareeb waxaan marka rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo annagoo codsiga annagii hore mar kasta tawkiidinayno ku celinayna inta kalena in lala kici doono in dadku maaragtay meeshaan xildhibaano badana ka soo bixi doona oo federaalka waxaa imaan doona ganacsato badan waxaa magaaladan ay ka dhexaysaa reer galmudug oo dhan marka inay magaaladanadii magaalo iftiimaysa noqoto qof kasta meeshuu joogay kula sharfan tahay inay magaaladanadu mugdi tahay oo wadooyinkeedu ay xun yihiin qof kasta meesha sarafdara ku haysata marka annagu shaqada waa bilownay wax weyna kama qaban karno laakiin waxaan rabnaa in si dhab ah naloo garab istaago hay-adaha samafalka iyo dowladda galmudug iyo midda federaalka iyo ganacsatada deegaanka kasoo jeeda intaba waxaan ka codsanaynaa magaalada in nalala shido wadooyinkeeda nalala hagaajiyo Zakariye Cusmaan Cabdizeega Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya